ومركل يفقاره وانا يوحبرش يقارك وهادوكسيغا سريعيقال اي مقالة قبيلة يا عاصمة قبلكا وحنهاي وهديقة دوكسيدا وحنهاي وندا معلنكا واقي بريبا أو بحلقا ورابشو dugsiga ciyaal ayaa fagaarahani ku soo bandhiga hal abuurka fikirka waxqabad ee ardayda dhiirigelin wacyigelin la xiriira shariicada islaamka suugaan waanooyin iyo wax sheeg ku jaango'an horumarinta waxbarashada fagaarahani ayaa dugsiga ciyaal ugu talagalay in lagu dhiso kalsoonida ardayda wana fagaara maalin kasta oo sabti ah dugsiga ka qabsooma fagaaruhuna maanta waa ka duwanaa fagaarayaashii hore waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebay waxaana maanta fagaaraha ciyaal ee waana iyo waxbarasho lagu tartansiiyay wiilasha iyo gabdhaha kala duwan ee dhigta fasalada kala duwan ee dugsiga sare ciyaal kuwaas oo ku tartamayay maadooyinka culuumta ay bartaan si loo hubiyo ardaydu waxa ay barteen sidoo kale isla tartankaas ayaa waxa ku jiray sawirka farshaxanka culuumta biology-ga Lemna Maxamed Xasan ayaa qaaday sawirada biology-ga form 3-ga Lemna waka kaalinta labaad waxa galay sawirkaas Muna Sheekh Xasan ayaa gashay kaalinta labaad ee 2-ga 3-ga waxa galay Ahmed baa galay 4-kana waxa galay Mawlid marka ardayda aad u fiicay ma sha Allah thank you so much maamulaha dugsiga ciyaal waa hogaamiyaha waana curyaha barnaamijka fagaaraha waana iyo waxbarasho dugsiga ciyaalna waxa uu ka mid yahay dugsiyada asaaska u dhigay waxbarasho tayo leh oo ay ardaydu ma jeertaan ugu horeyn waxa halkaas ka hadlay Professor Cabdiwaab Jaamac Umar oo faahfaahiyay fagaaraha maanta su'aalo laga shaqeynaya ayaa faylka meesha ka muuqda ku dhex jira waxa ku jira laba su'aalood oo xisaab ah labada su'aalood xisaabta ardayga waxa weeye waxa lagu talagalay laba hablood inay ka qayb galaan iyo laba wiil marka hore waa su'aasha koowaad oo kaliya su'aasha labaadna sidaas la mid ah laba hablood oo form 4 ah iyo laba wiil oo form 4 ayaa iyaguna ka shaqeyn doona qaybtaasi waa qaybta form 3-ga waxa iyaguna waxa uu yaala su'aalo biology ah oo aad arkaysaan halkaana waxa yaala laba su'aalood halkaana laba miis baa yaala su'aalo dul yaalaan waa diagram la sawirayo wixii la sawirayaana warqad ku dhigsan meesha ay ku yaalaan waxa la doonayaa laba arrimood la sameeyo xawaaraha lagu shaqeynayo waa muhiim sawirka quruxdiisuna waa muhiim macallimiintaada baa qiimeyn doona waxa weeyaan ardayga kaalinta koowaad galay ama gruupka guuleystayba marka diyaar ma unahay sidaas hawshaasaynu ku soo siyaadnay waxaan doonaynaa marka koowaad baladayntan hawshan presentation-ka waa si ag socon doontaa inaan gelin fasalka form 4-ka labada arday xisaabta u soo kacaya waxa sidoo kale waxa fagaarahaasi jahadle kala duwan ka jeediya ardayda kala duwan wax ka barta dugsiga ciyaal فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات الوقت كالسيف لم ينقعدك the time do not catch you the chance to the life gives you another chance then you release it thanks for listening hadda baardi markaan ka hadlayno qorsheyn horta waa inaan isweydiinaa maxay tahay qorsheyntu horta waxa weeye inaad ogaato halka aad taagan tahay maanta kadibna aad tiraahdo halkeen doonaya inaan gaadho 1 sano kadib 2 sano kadib adoo waqti cayiman oo aad dooratay kadibna qodobka saddexaad aad isweydiinaysaa oo yahay maxaa ku fududeynaya halka aad doonaysay inaad gaadho saddexdaa qodob ayaa muhiim ah horena waxa loo yiri qorshe yeelo meel mara fikir qaado oo fuli qarniga aad ku nooshay haddii aanad qamarkiyo qoraxdiisa noqon karin taariikhda laga qoro qofka muuqdo oo noqo ma dul yaala dunidana dadaaliyo wax lagu helo intay madashu furan tahay ruuxda kugu mataan tahay waxaad maanta jeceshay marinkooda sii baro waqtigaaga meele maamuus naftaadana assalaamu calaykum hortan nafteen iyo nolosheen waxa u baahan tahay inaan isbedelno oo meeshan tanaan ku jirnay ma tu kala u gudubno maxaan ugu baahanahay inaan isbedelku waxa weeye sidaan cunto iyo ugu baahan tahay yahawo iyo caafimaad ayaad u baahan tahay inaad isbedesho
maxaa caqabada hor taagan inuu qofku isbedelo saddex muhiim baa ugu weyn inuu qofku isbedelo ta ugu horreysa waa caajis qofku markuu inuu wax qabto uu horumar gaadho waa caajiska ka horreeya oo uu wahsanaya isagoo wixii qaban lahayo uu hore uga sii socon lahayo wixii dhammaystiri lahaa caajiskaa ta koobaad weyn ta labaadna waxa weeyaan qofkii oo cudurdaara sababto cudurdaarkuna waxa weeyaan waa waxa shayga keliya ee hanka iyo qofku himiladuu leeyahay hor istaagi karaa isagoo meel doonaya sawri maasha allah may kala dhicin adu waxa weeye dhammaanteen kol hadday ciddii guulaysatay waa innaga halkaa waxaan in yar ka jecelahay inaan kaga yara daro maadaama waqtiga uu iska tegey horta waxaan u hambalya inay dhammaan ardayda kusoo dhiiratay fagaaraha inay yimaadaan midda kale waxaan jecelahay hal mar in loo sacbiyo tiimkeenna kubadda cagta oo maanta finalka koobka aan ka rajayn inay qaadaan dhammaantood loo sacbiyo dhammaantood maxaynu leenahay cagtiinay ku xidhan tahay guushayadu soo saasi ma aha